qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka iska rogooyinka ee uu ka shaqeeyay gudaha magaalada Berbera ayaa maanta cabasho xoogan ka muujiyay ganaax iyo tacadi ay sheegeen inay kula kacday dawladda hoose ee degmada Berbera kuwaas oo sheegay in dawladda hoose ee degmada Berberi ay gaadiidleyda iska rogooyinka ay tacadi iyo xadhigii isugu dartay kadib markii ay qashinka geeyeen goobii hore ay qashinka u geyn jireen isla markaana ay dawladda hoose ee degmada Berberi ay ganaax iyo xadhig u geysatay qaar ka mid ah darawalintaasi waxay kaloo sheegeen darawalintaasi in maalintii labaad gawaadhidoodu ay sharci darro ugu xidhan yihiin xabsiga dhexe ee magaalada Berbera waa kuwan darawalintaasi iyagoo ka hadlaya tacadiga ay kula kacday dawladda hoose ee degmada Berberi اللهم صل على محمد سيدنا محمد وحنا كعملنا حتى ونها جديد كيد إن إسكروجين كيد دولة إن شعب كا تدك إسكب عمش لما لها كم عيش دولة وحنا كعملنا دولة دهوسة دولة دهوسة نقول هاي ست عادي بدن تعادي جالس أو كم إذا دو حال كاسن عيد كي قاعد يشلون دو حلي يجوتشية وحنا كلام كعملنا إن حتى ونها تدك كيد جديد اللي ده هتن يرتاح عشور توانا لقى هذا تدك ودو إنك مقالة ده لسه هاد يتشير ودن كاش غيية هاد وحقبتك بدن كاش غيية وحقبتك ayaan hay waxaan ka caawinaa gaadiidkayga xashiish baan leeyahay magaalada ka gura xashiishka waxaanu keenay meel u tir magaalada halkaan aanu joogno imka deewo aanu taaginay oo magaalada waxa soo xashiish badii laanu maana ruwiin waxaaba dad baa dhigay ayaanu keenay dhowr iyo labaatan load dhowr iyo labaatan kilo waxa leeyahay halkaan maxaa ugu shubteen waxaanu nidi waxaanu ugu shubnay halkaan aanu caynkan umka ugu shubnay in deewo atan xashiishka horbay yaalo dawladda hoose wax ayimaada kamay bixin oo may dixin wax in booda oo in oo joojina ama la meeshan laga madnuucay madnuucii oo caynkaasa waxaan ka cabanay imanka saddex habeenba laba habeen ku jirnaa stationka waxaan ka cabanaynaa gaadiidleyda ee gaadaan gaadiidleyda inahay waxaan ka cabanaynaa xogayaha iyo dadka dawladda hoose oo tacadi badan lagu haya in ilaahay yoomadiisuba si aanu aragtaan oo dadku nala arko in dee meesha xashiishka ay nagu haystaan halkaas oo dee weligeed lagu shubi jiray oo dee sida u ballaaran oo aragtaan dee in lagu haysto dee waan kaabanaynaa xogayaha dawladda hoose ciidan unoo soo diray odoo ah askartiisa ah shaqaalihiisa oo ah maalin walbana in lagalaga qaado cabashadeedu ay tahay dhibaatooyinka waaweyn in loogu daray wax weyaan ciidda halkaa ka qaadina halkan xashiishka ku sumina halkan waxbaa ka magaalada intan ku baxaaba warnalabashaa dhibaatooyin ma lagaas casuraha waana laga qaada ma garas haddana tacadi baa lagu dilaya mus yaa waxaan ahay nin daruula oo dalaya waxaan ahay nin xamaara waxaan ahay nin fofofkii waxaan ahay iskurugada yarba wata waxa weeye inaan maalin kasta waxa lagu xidhaa arrin joora oo gef iyo gardara inaan wax dambi oo dalka ka gelay ma jiraan dadka iyo dalka midna ma khaayimin ninkaa iska xoogsitadaa baan ahay inaan allahumma salli calaa maxamed waa markii saddexaad ee saldhigaa dibilaan lagu keeno markii iyadoo wax dembiya dowladda iyo shicibka iyo dalka midna aanan ka gelin waxaa la weydiiyey 306,000 oo ganaax ah 24 saacadoodna maxbuus baana waxaa lagu hayay saldhigga waxaa intaan loo dheer gaadi hantidayadii gaadiidkii oo inta cidlana laga dhigay barkay laga jabsaday oo ay naga maqan yihiin hanti fara badan oo iyadoo ay naga maqan yihiin hanti badan oo nalaga lusday gaadiidkii oo saldhigga hortiisa halkii ay naga dhigtay dowladdu lalagaga jabsaday oo lagu jibiyey gaarigii inaan telefoonkii baa lagala baxay lacag badan loogu jirtay Khalid Xasan Nuur Telefishanka madaxa banaan ee Bulsha TV magaalada Berbera.